السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولعل شرفت الأول سلام يا الباي جورتان برقرام كمان تعان أصوك قلي وحواي وحي كسعة فهد ياسين الشباب هارون معروف ما حد كلا سعوتان أري مح الشباب مركا وحكا أغاذا إيو وحلو بهاني هاي إن لو عيقلي يدو ما نصو مالي دا قربها ودام هذا أولي باتوين كان كورونا هاو كسعدو waxay u baahan yihiin wacyi gelin saaida iyo kolay waqtiyada Facebook bilaabay waxaan ka hadli jiray arrimaha Soomaalida especially UK dhaqan xumadooda iyo wiilasha Soomaalida lagu dilo UK arrimahaas aan ka hadli jiray marka caawa waxaan ka hadlaynaa Harun Macruuf iyo Fahad Yasin iyo dagaalka u dhaxay shabaab dhexdiisa maxaad kala socotaan yaa way dadka shabaab garabka siinaayo shabaabna محي شباب واكما مركا انفورميشن بدنا اذن لو داغيا برنامج كهل شير كريو هل شير كري برنامج واجب كينا واشير ياسين الشباب واجب كينا واشير waxaan la socotaan live inaan joojiyay sababtan u joojiyayna ay tahay maalin walba inaan idinka baryoon dhaho warsha la share gareeyo ama shabaab ha ahaadaan ama mucaarad ha ahaadaan ama dowladda ha ahaadaan dhammaan way is ogyihiin kulli way is ogyihiin dadka dhibaatada haysato oo aan ka bixila 30 sano dhibaatada ka bixila waa shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan shalay haddaan ku daalay Soomaalinimo oo haddaan ku daalay hawiyanimo oo haddaan ku daalay heeraabnimo oo haddaan ku daalay habargelirnimo oo haddaan ku daalay saacadnimo marka danta waxay kaliftay inaan iskaga baxo Facebook inaan iskaga baxo oo faraha ka qaado sababtoo ah xogta iyo informationada aan siinayo waa mid aniga dhibaato ii keenayso waa mid aniga aan xabsi ku muteysanayo marka qofaan ogeyn ma lahan qofaan la socon ma jiro marka hadeer programkan cusub ee Harun Macruuf iyo Fahad Yasin u dhaxeeyo aan idinka daba geenaya Harun Macruuf iyo Fahad Yasin waliba xataa habeen hore markaan la hadalnay Fahad Yasin iyo teamka madaxweynaha iyo gaashaan dhiga xalane wada hadalna dhex maray rag saraakiila oo shabaabka ugu sareeyo beesiskay degan yihiin iyo habeenkaas meesha seexdeen oo dhan aan soo helnay waxaan la wadaagnay dowladda waxaan ku dhahnay raggii caawo gacantaan ku hayna caawo raggii gacantaan ku hayna marka jawaabtiina la siiyay aan rabaa inaan idinka dabgeeyo marka programkan hal la share gareeyo waajibkiina waa share marka dad badan isoo wacaayo idhahaayo live ka hadal Facebook ka hadal waa aamustay dadka wacyigeli maxaa ka wacyigeliyaa wallahi aan ku dhaartay inaan fiirsanin xataa dadka badanaa live-kayga la socdo waa dad aan friend ila ahayn. That's why aan friend-ka badanaa u aqbalin oo uga tuura listiga. Kolay dadna aniga wax walba waxa igaga daran dadka kale aniga dhab iguma hayaane dadan garanayo u dhashay beelaha hawiye oo programkan uu ku socdo waa waxay ku leeyihiin dhibaato kama jirto dalka maxaa la gubanaysaa maxaa dhibaato kama jirto yes dhibaato kama jirto dalka sababtoo ah adeerka waa wasiir abtiga waa gudoomiye baarlamaan edada waxa waaye qandaraas iyo hay-ado iyo DLC marka kama fikiraysid shacabkii iyo dadkii kale kama fikiraysid soddon sano ah waxaan nalagu hayay reer hebel baa cadawgaaga ah inta anaga isku maqneen Kenya ku soo gashay Ethiopia ku soo gashay armadii dhulkaaga la wareegtay hadda waa kana maanta Koonfur Galbeed gacan kuma haysid Jubaland gacan kuma haysid Hargeysa Somaliland imaamki masaajidka wuxuu yiri 10 sano kadib Somaliland gacanteena kuma jirayso 4 sano ayuu xabsi ku jiray hadalkaas u xiran yahay dabaaldegii ka dhacay last yearna waa arkeen Hargeysa 15 kun oo waxa ugu soo baxay oromo ah ku dabaaldegaysa anyway programka Harun Macruuf iyo Fahad Yasin intaan u gudagalin waxaan rabaa wax yar Soomaalida qurbajoogta inaan idinka daba geeyo dhaqan xumadooda
iyo wacyigelintii aan ka wadnay 2014, 15, 16 waddankan UK iska dhaafay waddamo kale. Waddankan UK ilmaha badanaa la dilo la xiro Soomaaliya ugu badnaayeen. Wallaahi aan ku dhaartay waalidiintood ayaa lacagta u haayo daroogada waalidka u haayo. Waan fikirnay, waan wareegnay, meel walbaan galnay, maalin walba waxaan leenahay war ilmahan wacyigeli dadkooda u sheeg. Wiilashii wiilkii la xiraba midka kale ayaa shaqadiisii dhammaystiraayo, ama kii la dilo walaalkiis baa haddana usoo aaraya shaqadiisii dhammaystiraayo, waalidkana way ogyihiin. Markaan arkay in aan meesha dhan eeraana boo tahay, waalidkana ay ogyihiin arrintaas, familiyada farahan iskala baxay. Waxaa jiray rag kale iyo dumar u furtayba community u furteen, UK community u furteen. Waxaa arkaysaa hal jifo, hal qabiil bis adiga jufada hoose sii aad, saddex nin oo ilmo adeera xataa iska dheh. Community guri kasta waxay ka furteen xafiis community oo laga caawiyo Soomaalida. Soomaalidan ka caawinaa, dowladda lacag looga qaadanayaa reer hebel, waxaan caawinaa Soomaalidan, caawinaa qofkii dhibanaan caawinaa, qofkii ugala lacagay ka qaataan xafiiskoodana qof soo gala malahan. Maalin walba warqadaha ay u qoraana u saxiixaana dib baa loogu soo celiyaa. Oo waxaad arkaysaan rag badan oo hadda xabsi u galay oo lagu helay kiisaskaas, in muddaana dacwadan iyo kiiskani aan ka diyaarnayna ka gudbinayna rag badanna inay iska xireen communityyaasha ofisada ay ka guureen. Laakiin in muddaayan lagu qaadatay inaan hooshaan joojino oo communityyaasha Soomaalida ay hal noqdaan. Waxaad arkaysaa maalmaha ciida Pakistaanti iyo Hindidiya waxay keenayaan carwadii caruurta lagu dhersiinayay iyo cuntay keenayaan, lacag la-aan safaa lagu jiraa, cuntadii waa lacag la-aan, ciyaarihii waa lacag la-aan. Laakiin Soomaalida markii ay imaadaan safkii heblaayo, saf oo 300 qof ka horeyso ay waxay arkayaan lambar 20 naa ku jirto, heblaayo waa isla soconay dheh, adigiyo 25 adigii reerkaagi ku jiro ama Pakistaana ama Hindiya ama Bangladesh oo safkii 25 ku jiro, naagtii Soomaalida caruurta wadata tii lambar 20 u tagay, mid kala imaanayso, mid kala imaanayso, cuntadii iyo saxankii iyo meeshii dhan waxa ka dhacayso kala boob. Mikrofoonka intay qabsadeen nimankii Pakistaanta maantaas ida waxay dhaheen, Soomaalidan aaway dadkoodii, war kamuuntigii Soomaalida aawaya, war aaway naagahan iyo caruurtan aabayaashood. Facebook ayay kala lii ayuu ku jiraa 2015, 16, 17, 19 kaa ku jiro June, July, anoo dhahayo ilmaha Soomaalida wicilo waay. Waxyaabaha nolagu xanto, nolagu sheego, la dhaho Soomaalida dhan waa wicilo, ay ku wada dhiiban yihiin UK, I don't care about other country, wicilo ay ku wada dhiiban. Sababtoo ah annagaa waxaan sameynay meel caruurta lagu dhersiiyo raashin free ah, kulli xaafadda dhan, westiga dhan aan casuunay. Wallaahi billahi tallaahi wuu duuban yahay, 4-5 aabe bis ayaa kasoo qayb galay, 5 aabe bis ayaa kasoo qayb galay. Intaasoo 100 oo qofood oo dumar iyo caruur ahaa joogeen aabiyaal ma lahayn, laafkaygu ku jira. Waxaa ku soo haray haddeer waxaa socda cudur corona, corona socda. Waxaa leeyahay war hala xarood guryaha lagu jiro. Waxaad aragteen Norway journalkeeda in lagu soo qoray islaan iyo caruurteeda isdaba yaacayo, Norway journalkeeda lagu soo qoray, America sidoo kale, UK sidoo kale, waddankan Sweden sidoo kale. Waxaa islaamihii caruurtii dadkii odayaashii waddada way socdaan weli. Hadda 4 week yahal mar aan baxa, maanta aan baxay waxaan islahaa bal magaalada soo kormeer, sidii maqaayadihii iyo jidadkii sidii u taageen Soomaalida, dadkii kale waa xaroodeen. Marka waxaa la leeyahay dadkan wacyigeliya, dadkan wax u sheega, dhibaatada dalka jirto la socodsiiya. War waxaan qabiil maahan, qabiil ishaysto ma jiro. Waddankaaga waa lagu soo duulay Ethiopian iyo Eritrea iyo carabtiyo oo ganacsigaaga hortaagan si kooda u kabco America, English iyo Norway, shidaalkaagi iyo dhulkaagi u dagaalamaya China iyo Aasiyihii ugu gaajaysnaa Pakistan iyo waddankan kaloo Greega aad aragteen dadkii soo maray oo gaajada ahaa, amaantay shidaalkaagi iyo ceelashaadi laga iibinaa u istaaga leeya. Markaas lagu leeyahay annagoo reer hebela waxaan nahay Puntland, Jubbaland, Somaliland, Galmudug, Koonfur Galbeed, danti lagaa lahaa waa lagaa gaaray. Haddeer iyo dan Al-Shabaab iyo Haaruun Macruuf iyo Fahd Yaasiin maxay isku haystaan? Waxaad la socotaan Al-Shabaab dadka ay dilayaan shacab inay yihiin,
برنامجنا هرنا واحد أركيسين إمريكان كإنا يلهاين حمر حمر وإنا كحالو فينا كباب إنا كيرنا هبر قدر إي أبقى بكارها نا أيجا وحرنتها فرماشي قيري ومحرنو دت كان ودت لكن صدي أمر كسعدو بكارن أيجا وحرنتها واحد دهن مركان كسو شيء سنة حمر قل مدوان آذينا مركان كشيء سنة شبلنا آذينا مركان كشيء سنة شبل واحد آذينا بدلان بدلان كدب سومالي لان استيب استيب واي بيكوز دنت لقالها هو لقاجاري هدر شل هدي رهيب اللي وصل عدل لك هدر استيب استيب واي واحد دهن قبيلة واوين قبيلة واوين مركان عن أود كقانو أيان دل كان انت سلان ربو عن كسم يسنكرنا في اليوم جالس هو كجرا بيج كي هو كجرا أسو إنجليزا أسو سومالي هو ترجمايو marka nimankii shabaab ahaa niman hay'ado u shaqeynaya company u shaqeynaya waaye waxa la socoteen dhawr mar khilaaf dhexdood inuu ka dhacay laba ee u kala baxeen diinta lagu dagaalamay inaysan jirin ninkii shabaab ka baxba in la dilayo ninkii shabaab ka baxay in la dilayo afgaani maxaa loo dilay amriki maxaa loo dilay afgaani marka la dilay naagtiisa iyo caruurtiisa joogeen meedkiisa xataa way qaadan waayeen waxa la yiri waxa dhahay meedkiisa aan duugano baraawe ayaa lagu dilay al shabaab meedkiisa waxa ka gadeen mareekanka diyaarada uu imaaday oo hubsatay inuu isaga yahay meedki qaadato lacag ku bedelato BBC da ka raadin kartaan afgaani markii la dilay oo naagtiisa laga wareysanay BBC da waxa tiri meedka xataa waa la iidiiday waxa ku soo haray amriki amriki asagoo oo isaga iyo daahir aways iyo robo iyo dad badan ay ahaayeen oo ka soo goostay dad badan oo kasoo goostay ahaayeen marka waxay rabeen inay soo dhiibaan meel ay soo maraan ma lahayn waa la target gareynayeen habeen hore waxa isla xariirnay rag waaweyn oo shabaabka ka tirsanaan wada hadalnay waxay dhaheen niyahow anaga shabaab waa kasoo baxnay meeshan waxa isku haysto waa labo dowladood dowladda koowaad waxa waaye shabaab kuwa u dhashay beelaha daarood iyo saraakiisha Mareykanka oo sawiradooda aan hayo dadna aan asxaabtan wadaagnay waxaan ku ballanay nimankaas iyo beeskooda iyo saldhigyadooda in caawo ee nala dhaafin caawo in la weeraro waxa la yiri saaxiib nimankaas la weeraraayo already waxay u shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo Ameerika u shaqeeyaan waayo ninka maanta beenin karo oo dhihi karo shabaab dowladda uma shaqeyso sababtoo ah shabaab maanta idaan la joogo labe u kala baxday waxaa la isku haystaa koonfurta soomaaliya waa dhul hawiye canshuurta lagama qaadayo canshuur lagama qaadayo dhulkan hawiye mana qarax dambana kama dhacayo haddii 4.5 u qaybineyno waa inaa budland iyo soomaaliland canshuurta ka keentaan qaraxyadana waa xaggaba gaala joogto waa in la weeraro intaas soo sano qaraxyadu waxay ku socdeen koonfurta Soomaaliya qof walba la qaraxiyo boqolkiiba lixdan waxaa dhimanaya habar gidir boqolkiiba afartan abgala dhimanaya inta kale waxay ahaayeen 5% 3% ay ahaayeen qaraxyada qabiilada ugu badan qaraxyada sameysana dhowr mar aan ka hadloon soo gudbiyay saraakiisha hadar la shaqeynaysa shabaab haduu idinku jiro nin mas'uul ah waa ila soo xariiri karaa beysaska iyo saldhigyada ee habeen walba u gurguuraan ee seexdaan waan siin karnaa adreska iyo ciwaanka iyo nin ayaga ku dhex jiro oo idiin soo gudbinaya xogta informationka dhan iyo meesha caawa seexdaan shabaabkan la ii sheegayo waxa waaye nimankan u dhashay beelaha daarood beelaha isaaq iyo saraakiisha Mareykanka oo wada socdo aan rabin nabadba inay Soomaaliya ka dhacdo garabka kalena waxa waaye Itoobiya oo weligeed ku rajaweyneed ku hami weyna in ay Soomaaliya qabsato waxa la socotaan Cabdullaahi Yuusuf hadalkiisa ugu dambeeyay ee Xuseen Ciidi Cabdullaahi wuxuu ku yiri hadii aan ogahay Soomaaliya in ay hadaan ogahay in kursigeyga lagu maamulaayo mucaarad ma noqon lahayn ana mucaaradnimo iyo jabhad iyo bilaabe Xuseen Ciidina isagoo xil haayo ayuu intuu carray u dagay Imaaraadku wuxuu yiri Itoobiya iyo Soomaaliya waa la isku daraa hal baasaboor aan qaadanayna dikadahana waa la siinayaa su'aashaas aniga shakhsi ahaan u weydiiyo ku dhahay maxaa kala jeeday hadda ma ogaanaysid uu yiri hadda ma ogaanaysid danta laga leeyahay muddo kadib aad arkaysaa maanta waxaan la leeyahay Itoobiya waa walaalaheen al-shabaabkiina waxaa lagu leeyahay
وعدو الصومالي عدو الصومالي هديهين وإلا هدا أن لوري ما لا سعتها قرحي صوبي ديسمبر قرحي صوبي لبدي جانوري 2018 دتكي بارتانك سمي صوبان ديجي قرحة وحي أهاين دولة إنجريسكي أهاين دولة إنجريسكي صوبان ديجي وحانا لغا كينا قرحة وحانا لغا كينا حالانا لغا كينا عيدما الأفريكان كان لغا إيبي هوبكا إقرحي يضي كل عيدما الأفريكان كان لغا إيبي سيداكو دعي كرتا هابين والبا مغرب كماش لغو جارو حالانا عيدما دا كصوبحو وحي سو آذان استريد أوي أفقوي آذان أفقوي إيو دافايتي ولوين إشابلوين كاسابلوضو هوسي آذان بابور كيو بوحا بحايو بابور كيو امتيا إمانايو وحاد أركيسا بابور كلا جرو أو كصوبحو بابور كلا أو كصوبحو إيربورك بلدوغلي بابور كصوبحا جرو وحالا ديغا دافيدا ديغا رير دافيد قفكي أها ويدين كرتان منكستو هاد قلافي إيدا قالو أو سوكاية كصعدو دافيد هبين كيالا ديغا بابور كاس صبحي بابور كال مراكن كوهو المادا صبحي كقادان هبين كستيك كينا صبحي كقادان لما يقانو وحال لغريدو لما يقانو وحال لغا سارو وحاكالو جرو وحاكالو جرو ويلال يرير أو هبين كأي كلب حان دافيد إيو بو بور هكابي إيو دين عاس ويلال لغا لب حاج جرو هبين كي أول لغيستو أول لغييو مغالا دان لدوهو بلدوغلي إيربورك بلدوغلي بيسيسك اوغو وينو نالغا هستو وا بلدوغلي ايو وحواي بلدوغلي ايو حالاني لاست يير وحان ادين سول ديگاي دوهوركي لبادي اي برد دوهور نمي صومالي تيم دادكا وحا ريور بحو يقانان افر اي طبان فوتين دوهوركي صومالي دوهوركي اي عشر كنتو دحيسي ديارت اير كم ترا افر تن مليين ايضو ودو ايه تور تور كتورتي مالن خميسة اهيد ويكو جرتا بيشكي وحال اسكو هايستو دل كان ان مريكان قعانتي سقلو فهد ياسين يال إدبار يال إدبقلين ان تاسو سنوحو كشقينا سو أبران لها سياسيين تقوه وين دلك سياسيين تقوه وين دلك سو أبران لها نوال بول لساحيبو برتي لعاكت قدر وكسو قادو كمامولا ودلالك ادحيو الشباب اي دولد نوال بنا إساقا كنسدو مركي لقلو كيسك الشباب محا قبا ينسا نسم محا قبايو كيسك الشباب مركل لقلو نسم محا قبايو شباب سيييهين من ملكي لياش ودن كي ميا ما سوا داد نبت وكينا يو اسلام دور مران اذن كلها الشباب اسلام ماهن اسلام ماهن هاداد داد مسوليين او دا عادة هدو جرو وحان كاركي لهين هشي سيدة معارضكي محافظ كد احمرو ايان كد احاركي لهين داد دا عادة هدو جرو وحالسكو هستو wa kursi kaliya kursi kaliya isku haysta hadaan dhaho hebel shabaab xaruur la leeyahay waxa way ina adeer ii talo yelanaya ahmedoobi waa taageersanahay jublan waa taageersanahay laakiin ahmedoobi ii shabaab heshiiska ka dhaxeeyo maxaad kala socotaa aan sheekh ma aan sheekh maxamuud loo samray inta uu san ka bixin dagaalkii uu shabaab kula jiray meeqa laga qaadi jiray dhismaha guriyihiisii hoteelku dhisinayay boqol milyan ayaa laga qaaday baabuurtiisa lagu qabsaday buulo barti iyo intuu dhexeyso buulo barti iyo markuu usoo socday dhismareen boqol milyan laga qaaday dollar waxaa yidhi saaxiib baabuurka alaabta adaa iskale dhismaha awadatid bixi farmaajo iyo qeyr iyo sheekh shariif iyo xasan sheekh waa kuma ninka aanan bixin lacag canshuurta shabaab mideeda kale heshiiska ka dhexeeya saraakiisha dawladda iyo shabaab maxay yihiin baaritaanka haddaan baaritaan naba haddaad samaysaan ama maskaxdiina aad ka shaqaysaan waxaad ogaanaysaa shabaab markay jiridka ay marayaan saraakiisha kontrolada checkpointyaasha joogo si isku yaqaanaan hebela soo socda wadada ofur yaa waa ninka xamar joogo aan aqoonin baabuurta shabaab iyo saraakiisha shabaab ee leedahay yaa waa ninka aqoonin garaashada ay baabuurta ku sameystaan waayo ninka aan aqoonin shabaab maanta waxay u kala fadhiyaan hawiye idaarood iyo isaaq ay u kala fadhiyaan fahad yaasin waxaan dhahnay haddaad diyaar u tahay in laga caawiyo saraakiishii shabaab aan ku heyna meesha ay joogaan saldhigga ee caawa fadhiyaan waxaana lagu yiri saaxiib ninka aan noo soo dirteen iyo rag la weeraayo waa heshiis waa xiriir fa'aad shanguli
إيه فهد ياسين ووذا الشقيان سرقال سرو واحد جرو مريكنا أو شغنا عن سوردي سهينا ووذا الشقيان أما هكا قالن كشو أما هاسكدا فو ودن كاس وحي قعنت اوجرتا اثيوبيا شباب يا مريكا اي قدر اوجرتا فهد ياسين ودلك لقى قبلنا صومالي وحكا هجاجا مالي وحبيا لسكوما دالين رير هبل اي رير هبل مامول هبل اي مامول هبل مامول ايسن تحت جنين على شباب مجرو لاست يير لمات كيسي شباب وحا اودن بيسي مجالدان قال كايو او ذي نقمد ياشا بيش ساعات انتي كل او عين نول بباور صدرين ايه وحي كلهن صاحب يا المامول قبلت يدقم أنا دقنين مشرتو مش كلية أنا دقنين وقال كعيو هذا ضربتان دلك إن أنا كنا أفنو وإن تقولي نو إجارتان نن شيء كرنا ملاحن إسلام مركي أنت أضي لكل من يسوي رضو ذا وجود بني وحابل ولا يا إسرائيل شو وجود بني سان الشباب واو إسواس أجيهم قندراس إديلك ديلك إلا ما كلا كان واس أجيهم دتك مش كوبا بقى وأدينك دتك لود ليه هي وأدينك شباب إيه فهد ياسين وحلفر أما أمينة أم إسكلاف شباب ما أنتي وحال لغة فردية بدلاً إيه صومالي لان كينا عن شرط قرح يدا بدلاً إيه صومالي لان جاي كونفورتا صومالي كمرد عاي قرح تاس أيه ما أنتي أكل بحين أكل قيب سيهين وحكت أقدم بيساعدين هاي دقال كاس نحدو ذا هاد السعودو 4.5 هانا لوغا قد نيقا سعوتو ميد تاس آن كدوهو ميد اللباد غير واحد لا سعوتان ان او يقانو ايقو صور ايو فيلن كان فرماجو وحو كويري أرد بح برا وصوفر هاد غير اي فرماجا اسكو لغن واحا قلاف نحدو ذا وا لعاكتي برا و لبورك برا و او آد اركتين انو دينا عكدو مي لعاكتي وا لسكو هستا aan qeyr lacagtaas ma taaban shaqo mu kulaheen farmaajo ayaa wuxuu u xil saaray sidigiis iyo walaalkiis lacagtaasna farmaajo kuma qantahay dambigiina qeyr la saaray waxaad la socotaan qeyr dambi kasta oo konfurta ka dhaco in isaga madax loo galiyo sida midii uu ku sameenayo uu ku sameeyay galmudugo kale wasiirka arrimaha habar gidir waxa idin kugu dambeysay dhul samareeb maanta reerkiisa dadkiisa baabiyay aad kugu dambeysay adinka wasiirka arrimaha gudaha u taqaanan kulay waa wasiirka arrimaha habar gidir maantaas dhul samareeb aad kugu dambeysay xilka dhan wuxuu u hayaa reerkiisa qeyrana wuxuu u hayaa reerkiisa waa in dadkooda lagu baabiyo lagu laayo kaliya hadda dambiga kale oo qeyr la geliyna waxa waaye waxa loo diray ethiopia weligiis qeyr ethiopia ma aadi jirin shaqo kuma lahayn kiiska oo inay ka laabtaan Soomaaliya inay ka laabtaan arinta Egypt inay ka laabtaan oo dhahan dhexdhexan ka nahay oo Ethiopia uu u saxiixo badda Soomaaliya inay ka dagaalami karaan already waxa la socotaan degadaha ay leeyihiin ciidamada Ethiopia la siiyay basiskooda iyo saldhigooda sida meelaha oo istaraatiijiyada adale iyo warshiiqo kale saldhiga ugu weyn saldhiga kale waa Djibouti iyo berbera labadaas saddexdaas saldhig waxa waa saldhigyada ay badweynta ay kala dagaalamayaan Egypt qeyraana dambigaas gacanta loo geliyo la yiri soo saxiix weligiis qeyr Ethiopia heshiisada lama gali jirin farmaajo iska laha dambigaasna asaga loo saaray madax marka waxa kala ku soo haray khilaafaadkan iyo barakicintan iyo dagaaladan ka socdo Jubaland dad waxa jira ila soo xariiro idhahaayo u hadal hawiye u dood la hadal dadkii wala leenaya waxa arkay maanta gal jacal iyo raxweena isku dhagan hawiye ma waxaan nahay maanta anaga dhibaateysanahay oo dad la leenay bismiya hawiye nahay orkacsi waa dhamaaday waxba yaan isku orkacsan siyaasada aan u soo jeesano wadankan aan wada difaacano waqtiga la dhigi jiray hawiye oo habargir intay xabada qaadato oo hadhowdiina markii aan dad badbaadino caawino in dhabarkana laga toogto waxaas waa inooga dhamaatay waan joojinay habargir dambe xabad ma qaadanayso xabada ugu horeysa ee qaadanayaan waa 8da bisha 2 2021 iyo xamar farmaajo baaruud uu ka cabsadaa ma qori mu arki karaa taasi kama hor dhacayo waa arrinkaas waa ino dambeena laakiin ninkan dadka hadda ileh
awr malaha la leenaya waa nimanka hadda ku faanaayo fiidiyowgiis waa ninka hadda ku faanaayo hawiyan laayay abgaalan laayay 17 abgaalan laayay waa social grey waa social grey programkaas fiirsada waa social grey ninka awr malaha u doodaayo ninka difaacaayo waa kaasa awr malaha haddii hawiyihiin haddii kale wuxuu ku faanaya hawiyan laayay abgaalan laayay marka walaalaha sharafta lahow siyaasadda aan u laabano ninkii la leenaayo ninkii la dilaayo ayaga u taala maantay waxa ka maqan dhula ka maqan waxaan la isku haystay maamulada iyo waxaan la isku haystay way dhamaanayaan shabaab waxa lacag ka qaataan Ethiopia Kenya Qatar Imaraat Mareykan iyo Norway dowladana waxa mas'uul uga ah Fahad Yasiin Fahad Yasiin waxa uu la gubanayna Harun Macruuf waxa uu ka sheegayo Harun waa nin Muqdisho joogo waa nin yaqaano maalin walba la soo waco cashuur bixiyo waa nin cashuur bixiyo marka walaalaha sharafta leh waxaan leeyahay al shabaab maaha niman islaama waa idin kugu celinayaa haddaad rabtaan shabaab iyo saraakiisheeda beesaska ay joogaan inaad ku weerartaan adresyadooda iyo taleefanada ay wataan iyo lambarada waxay wataan 5 sim card ay wataan every second markay kusoo wacayaan sim card cusub ay geliyaan midka canshuurta waa gooni ballamaha waa gooni kan qaraxyada waa gooni nimankaana waxay u shaqeeyaan Mareykan waxaana ku jira saraakiil Mareykana waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed yaan waxaan leeyahay walaalayaal ha laga waantoobo qabiilkiina iyo duulaanka iyo dhulboobka iyo dhulbalaarsiga iskalbalaarsiga dhulkan waa idinka weyn yahay dhulkan waa naga wada weyn yahay waagii la dhihi jiray habar gidir iyo abgaal iyo hawiye iyo daarood iyo waagaas waxay ahayd kursiga iyo xilka iyo annaga aan maamulno annaga aan talino laakiin maantay dalkaaga gacantaada kuma jiro aamin ama iska dhaaf Soomaaliya gacantaada kuma jiro horta bal adoo maamulkaaga taageersan backgroundkaaga dib ugu noqo iyo backgroundka Ethiopia dib ugu noqo danta laga leeyahay fiiri danta laga leeyahay fiiri yaa u shaqeynayaan shabaab Ethiopia dantu ka leeyahay fiiri dastuurkiisa 2000 sano ku qoran yahay dastuurkiisa 2000 sano ku qoran yahay in Soomaaliya ay ayada leedahay in Soomaali ay lahaan doonto dekadahaaga inay qaateen in ay ku soo dhex galeen odaygi SYL iyo xilligiisii ilaa waagisaad bar shaqeynayay waxa idin soo galay fiidiyowgiisii waa nin galadi ah waaye oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo wuxuu yiri anaa tagay Koonfur Galbeed baa i bokol i kulli anaa tagay oromo iyo Ethiopian ay joogan oo dhahayaan oday dhaqameedyaan nahay 25 aan nahay qabiilkeenni waa loo diiday xaqeeni kursigeenni anaga maqan fiidiyowgu ku jiraa fiidiyowgu ku jiraa marka waxaad arkaysaan xadgudubyada lagu haayo maanta magaalada Muqdisho siyaasiyiinta u dhalatay beelaha abgaal especially abgaal u dhashay madaxweynihii hore magaciisi Cali Mahdi Sheikh Sharif Hassan Sheikh waxaad aragteen Muuse Suudi waxaad aragteen 32 sargaal oo abgaal ah oo xilka laga qaaday 9 sargaal oo abgaal ah oo la dilay ilaa iyo hadeer waxay leeyihiin farmaajo anaga inaan xabad kurina marno in oo ganacsigeena iyo businesskeena iyo dabqadeena jaba marno anaga hadaan habar gidirnahay anagana xabad marno ilaa na loo bilaabo way dhamaatay waqtigii dagaalka iyo xabada aan bilaabi jirnay waagaasna xornimo iyo waxaan u dagaalamayna Soomaal inay wax noqoto laakiin maanta waxa loo dagaalamayaa nin walba jeebkiisa iyo lacagtiisa siduu uu ku difaacan lahaa bis nin u dagaalamayo siyaasad Soomaali iyo waddankan wax loo qabto ma jiro yaa waxba la isla goon la isku cayaarin Fahad Yasiin Sheikh Sharif waa saaxiib waa heshiis laakiin weerarka Sheikh Sharif ku socdo yaa ka dambeeyo Fahad Yasiin iyo Sheikh Sharif waa saaxiibe yaa ka dambeeyo baaritaankaas waxaan u diraya beelaha abgaal waxaa jira mas'uul u dhashay beesha abgaal oo nabadoonada oday dhaqameedyaasha ugu waaweyn ah personally ani aan wada hadalnay wallahi billahi talla wuxuu igu yiri xabad waa lama huraan xabad waa lama huraan waana aaminsanahay sababtoo ah farmaajo qandaraasyadii oo dhan contractiyadu dhan wuxuu siiyey abgaal iyo habar gidiruu siiyey si aanan ugu soo jeesan kursigiisa inuu iska fadhiyo Fahad Yasiinana waxaa soo dhan ka dambeeyo nimankan waxa waaye meesha la iska fadhiyaan Fahad Yasiin wuxuu u tagay
عبد الكريم قلت وحي اتقي وحي اتقي داهر قيل وحي اتقي عبد الرحمن عبد الشكور وحي اتقي شيخ شريف اتقي لكن نينك ايش اركي كريم وحسن شيخ محمود نينك اللي اسكو اتقي وحسن شيخ محمود حسن شيخ محمود كل وقت جيسي وقاتي هدير وحواي أجينيس حسن شيخ أجينيس وحواي أول سياسيين تردن مركا أركاس كمهر دعايو واحد أرك دونتان وقت حلي بانا ذا مركا لحولاي أرك دونتان كمهر دعايو لكن فهد ياسي نوال بوحو كويري مدحوينا كات لقايا والسياسة دي فرماجة هلا دورتو يوسف واك سلامي جمال نور وال سلامي كولومبيا أحمد مركا يوسف او يو جمال هدا صوغ الشين وحن ربي وحن كهل الشباب وحن جرى هبين هور سراكير شباب يو ضد مسؤولين او لها للي يكو الدولة رقا تقانيت او وليبا سراكيش الدولة اقوى وينو كجرو يو وحن كلها هنا عاو بيسك اي فرديان دقين هنا هينا عاو هلا ويرو وحن اللي يري داد كاس انا هشيسا نقدر حيو ديلا نقدر حيو امنا سعنو مركا داد كينان معلوم البكوها يو maamul goboleed iyo reer hebel iyo walaalkeen adeerkay xil loo dhiibay waxaan rabaa inaan u sheego inaan u sheego shabaab iyo dawladda gacan saar boqolkiiba boqol leeyihiin warabul kaaba wallahi billahi tallahi fahad yasin waa ninka dalaalka ka ah xafiiska dawlad madaxweynaha iyo xafiiska al shabaab aamin aamin iska dhaaf waa ninka diida habeen hore in la dweeraro sababtoo ah shabaab ciidamada Mareykanka laba qayb waa kuwa sirtoonka CIA da kuwa shabaab sameystay waa kuwii Afghanistan iyo Iraq iyo ka sameysta waaye kuwa Daacish iyo ISIS sameysta waaye sida aad ula socotaan ISIS basekeeda inuu ku yaalo ISIS basekiisa ugu weyn wuxuu ku yaalaa magaalada la dhaho Jordan ninka sameeyayna wuxuu ahaa John McCain waxaad ka heli kartaa YouTube-ka waxaad ka heli kartaa Google Al-Qaeda markay ay sameeyayaan Mareykanka Hillary Clinton ee doorashada markii soo galeysay naagti lahayd ee anaga sameen Al-Qaeda laakiin meel qaldan uga tagne waxa waaye waa sida hadda Apollo kale Apollo markii la abuuray al-Asasay Congo iyo Liberia Apollo ma jabhada waxa lagu beeray Apollo ciidamada kasoo dagay ilaa hadda billion dahab iyo diamond kooda la qaata habeen walba waxa kale oo ku soo haray Nigeria shabaab kama jirin Boko Haram kama jirin China markay heshiyeen oo badrol soo saarteen Boko Haram ayaa la sameeyay Boko Haram ayaa la sameeyay shan boqol oo gabdhood maanta afduuteen waay maanta aan dhahay Eric sayar askariyo Eric la dhaho iyo mid la dhaho Ayman waxaan ku dhahay kuwan adinka noo keen aan dhahay wallahi billahi tallahi adinka noo keen hataa Facebook friend ay leeyihiin adinka noo keen aan ku dhahay dhulkeena iyo dhibaatada Afrika ka socota dhan adinka mas'uul ka ah heshiisan gali karnaa waxa u baahan tiina adin ka iibinaynaa canshuurta rartaan canshuurta adin ka qaadanaynaa laakiin inaad cuduro nagu beertaan inaad Al-Qaeda nagu beertaan bayroodka adinka iska leh kuwan oo badaha joogo adinka iska leh si loo arkin badaheena waxa ka wadaan BBC UK sidoo kale anaga ma nihin burcadbadeedka rasmiga waa la yaqaanaa indhahay iska soo saara marka Al-Shabaab Fahad Yasin American CIA ayaa iska leh weena diideen in la weeraro basiska ay fadhiyaan saraakiisha ugu waaweyn oo masuulka ka ahayd Fuad Shanguli iyo sargaalka kale oo Mareykanka iyo hebelka dheere basiskiisi waan nasiib darro taasoo rabay inaan idin la wadaago midda kalena ninkii qeyra ahaa iyo farmaajo waxay isku khilaafsan yihiin arrinta Baraawe waa lagu shir qoolay Baraawe qeyra lacagti waxa qaatay farmaajo seedigiisa walaalkiisa u xil saaray khilaafa xaqna ka socdo laakiin waxa la socotaan dawlad markii ay wada socdaan oo dagaal iyo casilaad uu jirin waxa way wax walba dhacay raali iskaga yihiin waxa raali iskaga aheen kama dhac meeshaas mid kalena abgal aan leeyahay waa u dhakanahay iyo waa sugeyna hana laga daayo intaasoo madax oo abgala ayaa ilaa hadda weerar ku socdo ilaa iyo hadder ilaa iyo Muuse Suudi laga soo bilaabo ilaa Israakiisha la leenahay ilaa Yariiso ilaa iyo Awl Daahir iyo ilaa hadda qof ka daba tagay malahan qof la xisaabtamay ma jiro
أبقالو شيخ شريف ومركز الدحات لما مرة لو رأيو دح لقسو علي مر حبض اللي قلت شابي مركا أنجا هدانا هبر قدرنا هاي حبض أبقال أم بلابن ومس عنه من التاسع إنك قطعو أريد كلنا صوماليدا قرب شوكتة أه وحال لقى كر لا يه جريه نتشوجا لكن حمدي صومال كلا صوت تجين استرس كي يودت كان اسكوب بوكسن وجريج أفردين كرين أنا جا أهان تي دو حن أم لينجري هدي جريج تشوجون كبحن ويك إن جرين هو حن صناعي والله بالله أفر ويك وحن بحا ويك يهالمران بحا إن جرين ها اسكوب لينجري هدي أب جريج كبح ويك يهالمران بحا مركا عذرك وحو كجرا هودا ماها قفا كاقا هذا ماها عذرك هودا كجرا داد كينان او قرياها كسوا بحايو او قاتيق لغا تاغن يهي او هادا برمهام يوكي برمهام هورت آد او قولا مادين لندنا كحيقو قرياهي نو كجرا لغا كر لا يهي دادك هالا وعيق قليو وحالو شايقو دادك هان وادا حانوصن ماركا وإن السلام ولا الله شرفت لي أنت سألني كقلت جا هارون معروف إنه واحد لجوه يستق وواحد أنا قلت إنه لجوه يستق مال بنلاص وعين له هندد هاي وكدلا ويلا وكدعة كلي توان توان وان أنا أركنا إن شاء الله دي مقال المقدس اللي هو كل حق بدنيا هاي حقا إسلك شو جنا برنامج كارنت كله أرنت كله الربيع إن قال هارون معروف يس نمايهاو وعكس أنت سألني كنت جاي أساس وهذا شباب يو فهد ياسين وهالفر دولة شباب وميت محو هذا كل لص عذور الله ينا يلا قرحينا هنا وهذا كان هوية أو جناسي جود لبم واحد لوجود لا يا عشورنا ولا جق هذا قرحنا وقص عدا dowladaan dhiibayso nin walba oo maanta ganacsada oo muqdisho ka soo dego nambarkiisa airport-ka laga dhiiba airport-ka waxa jira hata bas shabaab ee leeyihiin oo magaalada airport-ka markuu ka soo dego gobolku rabo wuxuu ku maraa canshuurtaasi lacagtaas iyo ama ciyaalka Nairobi laga keenayo askarta loo qoraayo toos uga soo degan airport-ka aadan cade niman mas'uuliyiin aanan soo dejiyo saraakiisha kontrolada iyo checkpoint-yada joogana ee shabaab way soo gihiin nimanka qarxada soo gudbiyo ilaa hadda waxaan ku haynaa dawladda control kasta ciidanka waa in la kala bedelo caawa haddii control kan afgooyo joogan waa in ay control ka kaaran tagaan beri dambe control ka madiino marba control ka qayb hal geeyo laakiin control ki isbaaradi waxaaba iska leh saraakiishiya iska leh lama bedeli karo lama taaban karo waxaad arkaysaa xabsiyadii magaalada muqdisho askarti kama lacag iyo cabasho iyo qeyladaan maba jirto habeen walba waxay helaan $2,000 waa qofa la soo qabanayaa waa la xiraa waa ka shakina al-shabaab waaye waxaa la siinayaa cala qof $25 ayaa lagu siiyaa cunugii caawa soo xiraan ninkii la sii deenayana $3,000 iyo $2,000 lagu sii daayaa oo la leeyahay waxaa la leeyahay haye cunugaan dambiyan ku helna kiisan ku helna marqaatiyan ku helna waa lagu sii deenaa $2,000 askari kasta ee saldhigyada xamar joogo nin dowladda lacag weydiisto ma lahan mushaarkiisa 4,500 waa gooni laakiin dhacdhaca uu habeen walba helo wallaahi billaahi tallaah $2,000 ilaa $1,500 ayuu habeen walba ka helaa ilmaha yaryar ee banooniga ka imaaday kuwa shaleemada ka imaado ee xareystaan aaway dadkii difaaci lahaa aaway mucaaradaan nahay waxaan nahay xisbiyo isku tegey waxaan nahay musharax madaxweyne waxaad maqlaysaa Jubbaland lama weerari karo Soomaaliland maxaa laga rabaa Puntland maxaa laga rabaa wartan ku baahan inaad wax ka qabatid waa Muqdisho Muqdisho inaad wax ka qabatid doorasho aad ka sugeysid Puntland iyo Jubbaland nimankaas waa isku tashteen laakiin waxaan ku sheegayaa haddii nin hawiyad tahay wallahi billahi tallahi magaalada Muqdisho ha adigoodan daarood raadin isaax raadin cid aad baryaysid maahan adaa lagu hoos imaanaya wallahi adaa lagu hoos imaanaya annaga dadkaas walaalaheena Soomaalinimada aan wadaagno ayaga noo baahan annaga uma baahnin waligeen dhulka dhulkooda uma qaxin iskool ee leeyihiin ma dhigano jireer iyo jileec la dhigto ma jiro qof kulano la noolaan karo ma jiro kii xataa yiri waxaa la yidhaahaa cawra ma leh oo hawiye ka baxay oo harti galay waa kaasa maanta sida loo gubaayo loo galaayo waa kaas
وحنا كفانا يا إلو يهي إن أسوى هالله يرنهايو هرتي إن أنا أبقالاً دلي هوية أبقال تضبي طبعاً كدلي برغرام كيو كجرا هو سوشير غري أضيقا هو بليس كلاب تسوء هالله كلمة دا هرتي إلي هاو ممكن يدين سوتي بقرأ هو ينشوتي برغرام كاس كلاب تمركا ولا لها أصدارات وأسكت أشتين وامدوبين وحد أركيسين شركي كدعي سبتمبر 2019 شركي كدعي نيروبي وحد أركتين وشير حلي بان هذا وشير قد بدي كتشي دينيسي وحي تري ورياضة اسكت أشتا بالها دارود هارتي اسكت أشتا عدوغين أمي دوب لولكين حريستا كما سيد إيران أيو قد بداس كلابتا فيري مسؤول كينيان واي محاكا قال أرمه صومالي لولك هذا أي مسؤول كتهي ملص عطان ألف دي شن قبيلة دقن سدح قبيل وهوية هل قبيلة دارودة هل قبيلة وقرم قرم وأنا سيب در التاريخ مهس لكن دات كان هوية كل شيء قال أيو أو مركي أي دباتي سيهين هوية شاكتو مركي أي دفتي يو أي ما دقيرات كنا ما أنت لو أديك سنة لو استعمال أيو بونت فايف أهان أو أبقى لي هبر قدر هل لو قصو هو بيو وحل لقيت شوق لا أيها مقال المقدشو أسكرتان لو قصو دادين أيو وحان ويرك نقو كل قد وكواس بونت فايف كيوطن أو دارو اسكتا في رحويني هوية هواي رحوين محان وحكشي جنا أمر رحوين سداء ولا حفالتنا سداء ولا ترتنا إثيوبيا إسكول ديبن نم إثيوبيا نحجلن وإسجور سلين لما كل يقان الرحوين إثيوبيا ما أنت ميديو تن أيجا هيستو هوي عن ليني دان ليني يا واي قال جعل قال جعل ساء وجه ليا أما وجه الله بقول كي بس ديتن قال جعل وع الشباب أنا عادين كهدال أكون أولهن أنا أكون أوله بقول كي بس ديتن قال جعل وع الشباب dad ka qaraxyada wado weerarkan ugu waday kamid yihiin hawiye kula sheeganaaya mid walba ilaaha ka jaaseenayo anaga indhahan ka fiirsaneena anaga beelaha habargir iyo abgal hadaan noqonay waan degnay waa nabadaan rabnaa dagaal ma rabno muxuu yiri anaga farmaajo waqtigiisa hadda maysto waa iska sugeynaa xabad ma rabno kala saara dagaal sokeeye ii kan farmaajo waa xabad lama huraan way xabad lama huraan way kan farmaajo waxa ku soo haray dadka ka sheekeeyo dhaho dhaqaale iyo hanti ay yeesheen abgale habar gidir iyo dagaal maraba xabad maraban isbaaradii iyo tuugnimadii iyo ayay dalka ganacsi iyo lacag ay ku heleen background ka fiiriya taariikhda ku laabta haka hadlinina xataa konton sano iyo afartan sano haka hadlinina boqol sano ka hor dadka hantida iyo lacagta lahaa ee koonfur loogu yimid yaa waaye marka waa nasiib darro aflagaadooyinka ka socdo bareefadyada luuqyada iyo dadka soo galaayo komadyadooda dhowr qofood oon aqaano personal u aqaano kuleh xaraanti iyo tuugadii aad rabtaan ay ku leeyihiin waa nasiib darro qof aan nasiibyadiisa aqoonin qof aan aqooninba qofka aad tahay waddanka dhibaatada loo soo maray xornimada dhibka loo soo maray ilaa iyo hadda soomaali 89 sano ayaan gumaysi ku jirnay ma ogeen inaan gumaysi ku jirna xataa may ogeen soomaalida markaan gumaysi ka kicinay oo waddankii nabadeenay oo xornimadii soo celinana waxaad arkaysaa waxaad arkaysaa talyaanigii iyo ingiriisii mareykan iyo waxay soo bushgareynayaan dadkii leeyihiin haye adaa xilka ku dhiibanay warshalay dadkan adaa buriyay sidee hadda ayaga hoggaan ugu noqonay kuwa adeegsanayaan kursigan la isku haysteen isku dagaalaya madaxweynenimada waxaa ka muhiimsan difaaca dalka Ethiopia iyo Kenya haka joogan banaankaas carab way soo baabeen dhaqaalihii carab way baabaday adiga taadiya la isku haysta imaraadka asxaan kale asxaan ulama joogo somaliland iyo budland iyo asxaan ulama joogo mucaaradka asxaan ulama saaxiibin dhaqaalihii siyaas soo baabaday wuxuu rabaa in dikadahaagii iyo dhismahaagii iyo ganacsigaagii inuu san korino hoos u sii socdo si asaga imaraad businesska iyo ay u sii haystaan oo caalamka santarka caalamka ay meeshiisa ee hada santarka caalamka marka wali waxaa ku heynaa reer hebel iyo reer hebel nin hadda qoriga bartay xabadda ku cusub wuxuu ku leeyahay
reer baan leenay intaan qabsanay kana qabsanay annaga waxaan isheysanaa dowlado waaweyn waagii xornimada aan qaadanay wixii ka dambeeyey ilaa iyo maxamed siyaad barre markuu waddanka joogay raggii ugu badnaa oo safiirada ahaa dadkii United Nations European Union iyo Asia iyo Africa fadhiyey kulli waxay ahaayeen hawiye ku laabta taariikhda soo baara hal marna uma ogolaanin waddankeena inaan dalaal iyo basaas iyo waxaan aan keenno maantayna waxaad arkaysaa safaaradihii oo dhan waxaa la wada geeyey daarood markaasaa anaa maxaad u baahan tahay dahabkii loolkii macdantii aniga kaa iibinayo waxaa arkaysaa waxbarashadii waxaa la siinayaa reer hebel iyo reer hebel day reer hebel iyo reer hebel yaa ku siiyey fahad yaasiin yaa ku siiyey farmaajo yaa ku siiyey qayre lacagta yaa bixiyo fahad yaasiin iyo qayre iyo farmaajo ayaa bixiyo shan sano waxbarashadooda caruurta ay dirsadeen iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland caruurtii loo diray kulligood dowladda bixiso aniga hay aaminina waddan walba aad joogtaan ardayda waxbarashada loo diray soo fiiriya safiirada fadhiyo oo garab ku siiyo fiiriya UK safaarad ma lahan qof Soomaalida u doodaya ma lahan qof arrimahan ka hadlaya ma jiro waqtigii Xasan Sheikh Maxamuud wiil jaamacad dhigto oo jaamacaddiisa 6 bilood 7 bilood ka hartay aa waxaa la yiri Xasan oo ilaa ninkan safiir ka dhig safiiru ka dhigay ninkii waxaa la yiri jaamacadda ilaa uu ka dhameysanayo hasugo safaarad dhan waxay u xirneed nin jaamacadda dhameynaya 6 bilood 7 bilood kadib ay u xirneed wuxuu dhashay beesha xawaadle maantayna ilaa haddeerna safiir lama keenin UK yaa waay marka ninka fiisooyinka bixiyo ninka farmaajo iyo qeyre fiisooyinka u bixiyo meesha mas'uulka uga ah yaa waay qeyro waa kuma ninka hantidaada iyo lacagtaada haayo ee London degan oo wada naqaan oo safaaradana si dadban uga shaqeeyo waa kuma lacagta dalka aad ka soo qaadaan wadamada aad geysataan special qeyro ninka safiirka UK aad ka dhigtay oo dad safiirka dadban waxaan leeyahay at least Soomaalidan ku dhibaateysan xabsiyada maalba la dilayo waa in aad lawyer i dacwad iyo aad u qabataan safaarad kasta Iran ha noqoto Pakistan ha noqoto Nigeria ha noqoto Kenya ha noqoto ajnabiga lagu dilo safaaradooda ayaa u soo dacwoodaan laakiin Soomaaliga la dilo wallahi waxa ka qiimo badan bisada EA ayaa ka qiimo badan because baabuurku ku sawiran yahay waxa uu leeyahay bisadan qofki dilay soo sheeg lambarkii waa kana laakiin Soomaaliga la dilo lama baaro qofki dilo qofki dilo lama baaro laakiin Soomaali Soomaali haduu nin dilo Soomaali ama ajnabi dilo labaad waxa lagu soo qabanayaa 3 hour 4 hour lagu soo qabtaa laakiin Soomaaliga la dilo wadaa waxaan leeyahay horta corona ka xarooda wax kale idin sheegay ma lahayn corona ka xarooda nimankan shabaabna ummidooba waxaad arkaysaa 0.5 oo dhan ayaa lagu soo hubeeyay waxay aaminsan yihiin Ethiopia iyo Kenya iyo Mareykan waligood inay sii joogaayaan waddankan lama wada joogaayo waddankan dadaa iska leh dadaa u soo dhintay dadaa u soo halgamay dadaa xornimadooda keenay dadaa calankiisa keenay waana dadka maanta ugu hantida badan Soomaaliya waligoodna ugu hantida badnaa kuma dhahayo igu soo daba feel kuma dhahayo muxuu ahaa iga dambeey laakiin siyaasadda iyo difaaca dalka haddaan diyaar u ahayn annaga iyo gaaladaas waxaan isku haysanaa waddankaas qeyraadkiisa annaga leh iyo annaga laha isku haysanaa waxay ku faanayaan Mareykan iyo Ingiriis iyo waxay ku faanayaan 40 sano ayuu ayaan Soomaaliya dhibaatadan ku haynay haddeerna waqtigii aan ka faa'iidi lahayn waaye marka ama nimankaas soo raaca ama annagana soo raaca laakiin ragga siyaasadda qaldan lagu hoggaaminayo oo kursigan u dagaalamayo waxaan leeyahay Puntland iyo Jubaland waxa ka socdo wax naga gala ma leh koonfurta waxa ka socdo waa inaad ka hadashaan musharaxa tahay koonfurta iyo gobolka Banaadir sababta wadooyinka u xiran yihiin sababta aan checkpoint-yada loo baarin baabuurta qaraxyada sido adigoo og in lagu soo sheegay taamka qaraxa dhacayo baabuurka qaraxa saaran yahay xalane kaaga imaadaan hotel walba la weerarayo 3 maalin 4 maalin ka hor telefoonka laga dhageystaa xalane ka imaadaan imisa soo gudbinayno sheegayne oo lehen waa la soo socdaa haddeerna
عبد الله عبد الله شلي وحو دين سو شيغي مالمها سو سوده ان دد لا ديلايو ويرر دعايان هورين وحان نكو شيغنا اودي دقميديو ان لا ديلايو اودي دقميديو بدن لا ديلاي ماركا وحان ليهي كوان توبه soomaalidiinan ku faaneeyso dadan laayay ee dadan dilay iyo gobolkaana haysta ka wan tooba wadankan especially UK dibatooyin badan ka jiro soomaalida way ku dayacan yihiin caawinaada u baahan yihiin dar alla mid rabaaniya wacyigelin iyo duco iyo idinkaga baahan yihiin dadkan stress ah haysto way isku buuqsan yihiin hadder banaankan ka imaaday island soomaaliyo oo bangi taagan lacag kala baxayso qofay ku qeylinaysay telefoonkii wallaahi billaah hadder way hortayda maray telefoonkii damisay way habartamays balaay kugu dhacday talaabannay kanaana dadkan adinka waxa leedihiin qurba joogtiina ayaa dalka gubaayo kulli madaxdiino dhan waa qurba joog dadkan shacabka ah waxay u baahan yihiin qurba joogta inaa u soo duceysaan ina usoo duceysaan u baahan yihiin guriyihiina jooga laakiin la yahay maanta dadka ugu badan ee dhimanaya Soomaali waay cudurkan waxa keenayo aabayaashii iyo islaamaha caruurta jiidayo banaanka u sii socdo walaal islaam ayaa qaraabo walaal islaam ayaa I don't know waxaan idin sheegay especially bala hawiyo dhibaato markay jirto waxba yaa hawiyo la dhihin nin walba dadkiisa ha tashkiiliyo nin walba madaxdiisa iyo masuulkiisa ha la hadlo masuulkiisa ha la hadlo waxaan leeyahay halaga waan toobo waxa lagu jiro halaga waan toobo dafeedo hadal iswaal celinaysa hadal iswaal celinaysa oo salaama saaxib waa ka xumahay inaad ku faraxdid dagaalka ka socdo dafeed dagaalka ka socdo salaama alaykum.